ayaad ka ahayd musharax ayaad ka ahayd miyaan la odhan karin adiga ayaa dukaan ka dhigtay xisbiga ucud igu celi su'aasha waxaad tidhi madaxweynuhu waddanka dukaan ayuu ka dhigay adiguna ilaa iyo intii la aasaasay xisbiyada xisbiga ucud ayaad guddoomiye ka ahayd musharaxna ka ahayd marka miyaan la odhan karin adiga ayaa dukaan ka dhigtay xisbiga ucud aniga de waxa weeye waa la doortay isna waa la doortay hase ahaatee waxa weeye dawladdu way ka fara badan tahay xusbi dawladdu waxa weeye wasaaradee leedahay dhiijiye leedahay baamushari baa ku nool wixii oo dhan inuu faamiligiisa ka dhigo waynu inoo kala socnaan jirtay siyaasadda iyo businesska iyo family waa inoo kala socnaayeen hadda waxa isku qasan qoyskiisii raaskiisii iyo waxa isku qasan businesskii oo wixii shaqadii wasaaradda oo dhan isaga haya wasiir qoro talaabo qaadi karaa ma jiro wuxuu ka dhigay wixiiba one man show buu ka dhigay lama diidana laakiin dee la doortay laakiin waxaan arkaynaa inuu waddankii uu ka dhigay hal qof waxa la yidhaha micro management ayuu ka dhigay wax kasta anaa saxiixaya wasiiradu awoodbaba leh saasaan ula jeednaa faamiligiisii carruurtu abtigu ahaa walaaladii dadkiisii oo dhanna waxay galeen businesskay galeenoo waxay waddanka hawshii dhaqaalihii ayuu ku yey guddoomiye waa eedeyn weyn qoyskiisa ayaa gacantii ku haya waddanka iyo businesskii iyo dhaqaalihii maxaad ku caddaynaysaa guddoomiye arrintaa waa la caddaynaya inta mashruucay qaateen waa la hayaa waa la hayaa wax qarsoon maaha ilaa iyo maanta inta qof ehelkiisa ah uu meel xanjeer ugu dhajiye waa la hayaa waanu xishooninay markii hore waanu ka xishooninay laakiin hadduu xishoon waayo waa la isqaawinayaa waa la iska shifaya adigu hadda waddanka imaaraadka carabta ayaad ku sugan tahay ujeedka safarkaagu muxuu yahay anugu waxaan ku maqanahay wax dan guud baan dan qarama ku maqanahay arrimaha adduunka ka socdaan ku maqanahay soomaalida halkan joogtaan la shirinaa dadka Soomaaliya la shirinaa sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa oo looga badbaadin lahaa farmaajiyo groupkiisa Soomaali baabiinaya inagana cadaawad inagu hayo sidii ay doorasho fiican uga dhici lahayd waddankooda dad wanaagsan soo bixi lahaayeen oo inagana aynu weheen magaranaysa cadow taasaan ka shaqeynaynaa Somaliland ayuu muran ka taagan yahay oo doorashadii qabsan kara la oo heshiin kara la maxaa arrinta Soomaaliya adiga ku xil saaray Somaliland ayuu khilaaf ka taagan yahay oo heshiin kara la oo doorasho qabsan kara la adiga maxaa ku xil saaray arrimaha Soomaaliya Somaliland khilaaf ka dhaxeeyay Muuse Somaliland khilaaf ka dhaxeeyay Somaliland dadkoodu waa fiican yahay rabshad ma doonaan wadada iyaga dhisna isbitaalka iyaga sameeysta biyaha iyaga iibsada leerka iyaga iibsada Muuse uun baa maanta Somaliland ku dhibaato ah oo hor iyo dabadiidba ah taas baa weeye taas oo baxayn maanta in Somaliland ay ku saarto taas oo maxay madaxweynaha la taliyo hadduu tala qaadan weeyaan laga tashado iyo meesha taala aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane guddoomiye kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe oo si toos ah ugu waramayay isagoo ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta aad baad mahadsan tahay mudane guddoomiye haddaba si toos ah waxaa khadka ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan haatan waddankaasi Imaaraadka Carabta guddoomiye waanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso bal sidaad u aragtaa ama mowqifka xisbiga Ucud muxuu yahay ee ku saabsan go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland maalinimadii shalay بسم الله الرحمن الرحيم ما كان إلهي محض سبحانه وتعالى إلهي محض له جد دوام محض له ده هاي حسب جودني أو إسلام مركورة كبي جدنا كوميشن كهرنا وهاد لي هاي سيد ما أنت أوه حلي بالدنيا وضني وكوه لي أفكار لبلا حسبي بقى موقف كوا مقابلني إلهي ما نقول محض نغناني إلهي سبحانه وتعالى مركي كوميشن كا أو أهورسات كا furaha si ay u dhici lahayd doorashada dowladaha hoose iyo baarlamaanku inuu naga dhigo ayaanu ilaahay ugu mahadnaqnaa waa muqaadanay go'aankaas
marka maxay noqonaysaa tallaabada xigta ee hadda la sii qaadayo maadaama guddidii doorashooyinka ee cusbaa golaha wakiiladu ay ansixiyeen oo haatan hayo talada uu guddida doorashooyinka hayo guddidii horena ay waqtigoodiba dhammaadeen oo ay iska kala tageen maxuu yahay tallaabada imika la qaadaya xigta waxa weeye wixii la isku raaco ayaa sharciya saasna ku soo canamaalnay ee Somaliland marka waxaan jecelahay umaka inaanu sidii guddigii hore loo activate lahaa loo hawlgelin lahaa ka shaqeyno sidii u soo sameyn lahaa technical timeline waqti doorashada ugu dhaqsaa badan aan ka wada shaqeyno iyada u dayno ee xaq u leh dalkan laga daayo muranka wax ka go'nay oo adduunkii macaamilkiisa way naga tegay waa furfuranahay oo labadaas sanadood imaka hoggaanka iyo muuse dalka qas gudahana qas baa ka taagan iyo jabhada iyo iscaay iyo tafaraaruq dibadina faray ka qaaday waxaan la shaqeynaa meesha kuma hayno halkaa himiladeeni iyo halgankeeni ayaa khatar ku jira marka waxaan filayaa in arrinta inoo noqon doonto furo wanaagsan dowladda xilkeeda ay ka soo bixi doonto degayeelan doonto muuse dalka waxa weeye madaxweyne ayuu leeyahay oo madaxweyne la doortay golo dhexe iyo magaranaysa ay fulfulin iyo waxaan ku meeleysanayaa mandate-ka isaga la siiyey oo la doortay inuu la yimaado karti iyo siyaasad uu waddanka ku wado oo dadka ku mideen lahaa loo baahan yahay oo ka baxo muranka ayaan ugu talinayaa isagana sidaad guddoomiye maqashay ama aad daawatay haddii ay aad daawatay laba wasiir ayaa xukuumadda u hadlay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye waxaad moodaa in faqri u dhaxeeyo hadalkooda ama kala duwanaansha ay u dhaxayso bal sidee kula muuqdaan labadaa hadal ee labada wasiir adiga taas waxay ka markhaati kacaysaa magaalada tafaraaruqa iyo siyaasad la'aanta iyo hoggaan la'aanta hoggaanka ka muuqata muuse biixi waddanku waa madaxweyne uu leeyahay dowlad buu leeyahay waa inay af qura wada yeeshaan sida asxaabtuba ay u leeyihiin u hadliyo marka labadaba waan dhegeystayaduba ma xuma albaabka may xidhin alxamdulilah waan boorinayaa labada albaabka may xidhin waa ay fureen waanu aad iyo ugu farxsanay si u hadleen wixii dhexe magaaladaysaana waana wada dhammayn doonaa wada jirna doorasho wada tahay madaxweynaha u dan tahay ummadda adduunka u dhamayna eegisa marka labadaba soo dhaweyn hadaladooda may kala fogeyn insha allahu tacaala waa labadaba waan ammaanaya wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in ay raacayaan xeerarka iyo dastuurka waddanka oo dee golo wakiilla ay jiraan markaas xeerarka iyo dastuurka waddankuna dee waxay dhigayaan in komishankii hore uu waqtigoodu dhammaaday komishankan cusubna uu maray dhammaanba brosesyadii ama qaababkii ay mari jireen sida golaha wakiilada madaxweynaha iyo dhaarintii maxkamadda sareba markaas arrintaasi miyaanay carqalad kala ahayn constitutionku wuxuu qorayaa in baarlamaanka la doortay 5 sano 7 sano way joogaan guurtida waxa la qorayaa marka qaanata inay 6 sano ahaato 22 sano way joogaan waxaasoo dhan haddana waxa lagu ogolaado is afgaradnimo lagu ogolaaday tanna la mid bay tahay afgarad baa lagu ogolaanaya hadda la yiraahdo hadda wanaag la doonayo hadda la doonayo in waddanku socdo hadda la doonayo waddanku inuu go'doon ka baxo hadda la doonayo dadka inuu midoodo waddanku shaqeeyo maanta dawladda muuse biixi ma shaqaynayso dalku uu taagan yahay wuxuu ka dhigay dalkii family business buu ka dhigay qoys bakhaar uu leeyahay qoys buu ka dhigay si taal looga baxo waa in la sameeyaa baarlamaan check and balance sameeya dawladda shaqeeya oo dawladda hoose oo ka soo baxa meeyris fiican waa in la sameeyaa